تهدى جمهورية الصومالي لا وح الله وقبت المناسبة لوجود بلد جيو سنة جوري سدحي الحدنات يكسر وريتها مركز جمهورية الصومالي لا حرية ذكاء قاتل محمد الإنجليز كا كل يسقال بقول لي لحدن كل لحية لبعضك يشون وحنا مدهش جوب شو كاها مدحونها جمهورية مدن المسبح عبدي كحجين كم مدحونها شرقدون كبرلمان كا قدوميها محكمة الصراع حرليها جودة قرن كا حملة كم يدقولها وسيرة صفيرة تلياش عدم هذا قلب كسيدا دبلوماسيين كسعودية دلالك الصوماليان علاقات كسكاشي اللو داكتو قربتشوك سياسيين هاوين أقويهن وايه الوح قرد إيا بديل لبين تبرشد الصوماليان مدحنا جمهورية الصوماليان أيها همبليو أدري بودا همب شعبك جمهورية الصوماليان وحان همبليو أدري سنة قولي صدحية الحذرات إيقوان بدا الصوماليان دمان شعبك الصوماليان ميري تشوغان با dalka gudhiisa iyo dibadiisaba waxaan leeyahay hanbaliyo sanadka sanadkiisa ilaahay lagu samo inoo nabad iyo barwaaqo habeenkan sanadka 1906 waxa lagu magacaabo sanadkii Afrika waa sanadkii ay xurriyada qaateen dalalka ugu tiro badnaa ee Afrika 18 dalba qaatay xurriyadaas Soomaaliland mooyaane 17 kaleebo caawa aqoonsigoodi bay leeyihiin dalkoodu la tiraasay maamulayaan Soomaaliland ka wadal xor ah aan aqoonsi haysa waxaanu eegayna marka sababta Soomaaliland ay xurriyad ay u haysan aqoonsiga habeenka ay soo galeysay koobka July markii 12kii iyo miri dhacay ahayd saacadu waxa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay waxaana madaxweynaha noqday ku meel gaar ah gudoomiyaha baarlamaanka koonfurta Aadan Cabdulla Cismaan Aadan halka khudbad uu ka jeediyay erayadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halka lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharci ah loo saxo ayaa ilaa maanta Soomaaliland ay tahay dalka waqtiga qaatay xurriyadiisi ee ilaa maanta aqoonsigiisi raadinayay maxaa dhacay Aadan Cabdulla Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yiri caawa waxaanu ilaahay u mahadnaqaynaa inay xorowday soomaalidii talyaan ugu maamulayay oonu goonnimadii gaadhay waxa kaloo ilaahay mahadiya inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo ingiriiska ka qaatay xorriyadooda sidaa darteed waxaan isku noqonay Somali Republic weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Soomaaliland ku dhacay hase yeeshee ay u bareereen qodobka koonfurta ilaa maantana ay ku dhegan yihiin kelmadaasi ku jirtaa waxay la gudboon inaynu sii labanlaabna dagaalkeenna aynu sharciyadda iyo wadada cad aynu haysana adduunka ku qarcino sharci ahaan siyaasad ahaan iyo hadal ahaanba inaanu qodobka fahmo oo aanu ku dagaal galno ayaa aanu waajib. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka waramay ahmiyadda amniga uu ugu fadhiyo bulshada iyo qaranka Soomaaliland. Tiirka koobaad aanu ka hormarayna waa amniga. Amnigu nin walba waa wadan, nabadgelyadu nin walba waa wadan. Waxaa dhibaato weyn lagu ah. Waan doonayaa inaan isku raadiyo Soomaaliland meel aad joogtaan. Isku heli mayno inaanu qaran noqono iyo inaynu nabadda la dagaalano isku heli mayno inaanu ictiraaf helo iyo inaynu kala dambaynta diido wala ismaqri waayo maanta ciidamada amniga ee noo qaabilsan dadka ku jira naftooda inoo huraan dhimashada inoo huraan way u dhintaa nabadgelyadeeda iyo amnigeeda si intiina kale
aynu macaash badan u sameeyno aanu daaran badan lacag badan u sameeyno una xaragoono xalee nabada waan weerashadeena madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dagaalka laascanood ka hadlay mowqifka dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka taagan tahay horena waa u sheegay qaranka waa isku raacsan salaadiin culimo golayaal dadweyne qof Soomaaliland ah oo aan nabad u baaqayn ma jiro reer laascanood haddana waa ugu cirirna waxaan rumaysanahay dadka reer laascanood wariyeen magaalada laascanood dadkii deganaa maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shicibka ah reer laascanood sababtoo ah maanta dhibaato dibadda laga soo waariyay baa dadka shicibka ku dhacday qax aan loo baahnayn baa la geliyey dil aan loo baahnayn baa dhacay dhaawac baa dhacay weli laysma weydiin muxuu noogu dhacay eed uma la saarin dowladda Soomaaliland bay leedahay su-aalad bayna leedahay Soomaaliland horena umay dirin haddana kumay duurin waxaa dagaal dhacaye maalin qur ah Soomaaliland weerar may qaadin xabadda kumay horeyn tu lagu soo reeyay daafacda mooyaane shalay iyo maanta u dambeeyey shalay aroortii sideedii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Soomaaliland ku soo rideen madaafiil hubiyaada markaasay nin labadii horreeyay diray xaq buu leeyahay ciidanka marka la soo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qaba oo Soomaaliland ku raacsan tahay inaanu ciidanka weerar ku qaadin nimanka halkaa jooga oo aan ahayn reer laascanood ee ah ciidankii Puntland weliba kuwa ay taabareen dowladaha shaqeeya ee magaca gaarka ah la baxay ee boosaas degaraa xoogoodii oo dagaalabayeen ay ka mid ahaayeen waa kar dadal ku soo duulay weyn waxa kale oo jooga oo nina shaqo qarsadeen ururyo ka mid ah ama imika ururaba gaaray ay shabaab yar gixisada oo nina ka qarsoonay koor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa madasha ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ergiga gaarka ee wada hadallada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya Dr. Anna Aadan Ismaaciil gudoomiyaha Soomaali Scott Maxamed Ibraahim Sheikh Ali iyo oday Maxamed Xasan Cali Waji oo ka taariikhiyay suuyaalka maalintana ay soo martay iyo guulihii kulamaana haanta waxay isugul 26kii Juun weynu 36 jirsan waa gaamuray tuliya dulqaad ba waa yeelanay 26kaa Juun waa maalin weyn aan ilaa sharro ilaahay ka dhigo tii madax bannaani midnimo iyo horumar inoo tilmaanta ilaahay ka dhigo waxaan leenahay cadowgeena badan aynu ka ilaalino inaguna isku duubni iyo walaalnimo iyo iscayl aynu ku ilaalino reer laascanoodna waxaan leeyahay labadaa madaxweynuhu tilmaamay waryaadhaan wada qaadan oo walaalnimo ku wada qaadan oo tolliibo ku wada qaadan 63 years ago in Hargeisa, in Somaliland, the Union Jack was lowered and the Somaliland flag was risen. Upon independence from Great Britain, through formal negotiations with Great Britain, through signatures and understandings with Her Majesty's government, Somaliland was granted its independence on the 26th of June 1960. And 5 days later, we united with our neighbors. We united with our brothers. We united with a country that was formerly Italian Somalia, so that we together, all Somalis, former French Somaliland, former British Somaliland, former Italian Somalia, and other Somalis, with all joint efforts and joint unite to form a greater Somali nation. Soomaaliland ha noolaato idin ka tagin maayeen mudaasabada darteed waxaan ku caawinayaa in badan baa hadda fadhiinooda aamusnaydeen
وحنا عمرك كسوه الدكتور هذا هين تقبل يالده كسوه حيقان سياسة يفعل كذا ما أنت هو صحابي النور دون شو إنك يو حياة صوص عظيم الله بس يكو كم ذا شكو إنك يعرف شو بعدنا أبو بصر يسحو قبل قبل مناسبة دا فنانين تحت جهة جيسكا دي حبان يو فنانين تقرنكا يا حرونتا دريالك عروتي هرجيسة أي كسوه بندقي مسرحية يسوقها لسقي مها أي مال تن الله ذا هاي يقولها بشدة سومالي لان أي كده حلين رضوان عيديد إسماعيل أكيد والبهي تقرنك تشمورية سومالي لان حرونتا قصر قبل احتويلا.